dalkan nabadma nabadnu muxuu ahaa ilaah baa haye inay nabad noqotana lagama shaqeynin dalkeenu maanta uu liita maantaas uu amaan xun yahay in afar cutub oo dan laga leeyahay la bedelo kadibna laska dhaafo sax ma dad ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay masraxiyada soo saarta waxa ay tahay in dagaal xoogan ay kula jirta ururka al-shabaab labadii sano ee la soo dhaafayna dagaalkaasi lagu jibiyay ururka oo ay ka saartay meelo badan balse xilmaanada qaar ee ka tirsan isla dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qabaan doota ka duwan oo ah in al-shabaab aan lala gelin dagaalkii dhabta ahaa welina qatartooda iska daameelo kale oo dalka ka mid ah magaalada Muqdisho ay gelgelayaan xilmaan daahir amin jeysow oo ka mid ah mudanayaasha ugu firfircoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xog ogaal weyn oo xaaladda dalka ayaa sheegay in al-shabaab magaalada Muqdisho dowladdeeda ay ku sugan yihiin labada shabeelana ay wali ka howlgalaan oo ay canshuur ku qaadaan warka dowladda federaalka ee ah in dagaalka al-shabaabna uu gaaray meel sare ay tahay mid iska dhalanteed ah sida uu hadalka u dhigay xilibaanka waxa uu hoosta ka xariiqay hoteladii ugu waaweynaa ee magaalada Muqdisho lugana jaangoyn jiray arrimaha siyaasadda inay u xirmeen weerarada al-shabaab dartooda waxa uuna tusaale u soo qaatay qaar ka mid ah hoteladaas oo ay siyaasiyiinta ku shiri jireen waxa uu tilmaamay baqdin darteed hoteello cayiman oo ammaankooda aad loo dhowro in siyaasiyiinta imika maciin bideen dadaal kasta oo la muujiyo mar haddii Basre iyo Afgooye ay nala joogaan haddii magaalada ay habeen walbo qaraxi uu ka dhacayo aragtiin haddii maalin lugeyta aad ogeedeen wixii ka dhacay muxuu ahaa qaraxi ka dhacay meesha la yiraahdo hooyooyin gadaashood oo dadka qiimaha badan ay noo dhinteen waxaa soo dhan markii la fiiriyo dalkan nabad ma dowladda amni ay ku faanto meesha miyeel waayo darataay ahayd waxa inay iyo hooyooyinka inta u dhaxaysa dadka ay kula amaayeen SYL waa xarantii hoteelkii weynaa oo arkaysa hoteeladii kale hoteelkii fiyoorada oo ku yaal xawtaaka agtiis ku yaal wuu xarmay aawil marka hoteeladii waaweynaay oo dhan waa wada xarmeen marka amniga aan ku naanoolayna oo aan sheegan karno maanta hoteel waxaa ka jira muxuu ahaa hoteel la yiraahdo Aljasiira iyo kuwa yaroo iska yaryaro sida hoteello yaryara ayaa ka jira yaanaan magacaabayna hoteelle ayaa ka jira intii kale hoteeladii kale oo dhan waa xirmeen marka anigu ma dhihi karo Afriik oo kale ayaa jira anigu ma dhihi karo marka waddankan hoteeladiisi ganacsigiisi ayaa soo inkastoo xildhibaanka uu aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab aysan ka dhab sheegin geesta kale shabeelle waxa ay weydiisay tallaabooyinkan la xiriira wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya iyo aadista doorashooyin cod iyo qof oo ku qoran dastuurka xildhibaanka waxa uu tilmaamay 4 Cotoob ee isla sanadkan gudihiisa dowladda federaalka Soomaaliya wax ka beddelkii dhammaystirka ku sameeyeen ee dastuurka welina muran uu ka taagan yahay kaliya laga lahaa dana gaara sida uu hadalka u dhigay cutubyadii ugu muhiimsanaa ee kalena meel laysaga tuuray in afar cutub oo dan laga leeyahay la bedelo kadibna laska dhaafo sax ma sax ma waxaan la'nahay meelaan cid noo keentaan la'nahay 11 cutub fadhigaana ahayd inaan ka baxno kadibna waddanka loo diro muxuu ahaa afti dadweyne loo diro hadda waxaa la rabaa 4 cutub oo aan afti dadweyne laga qaadin ee la rabaa in doorasho lagu galo oo doorasho qof iyo cod ay waa la yiraahdo ruuxas ma jiraan dastuur waa kii hore haddii aan afti la gelin kii jaatirkii aan haysanay muxuu ahaa 800 iyo 25 ayaan saxaysay qodob kama bedel maayo haddana afti dadweyne loo dir kaas waay kan la haysana kaasna waxaa ku qoran madaxweynaha inay dooranayso baarlamaanka dalkeena in baarlamaan yahay ku qor weligiis ma qoro weligiis ha saxeexo weligiis ha yeelo madaxweynuhu waxaa la rabaa si aqliga bilo aadanka lama xadamo ogta laguma dheedheero
madaxweynaha waxa ay ahayd inuu isdaba taago oo yiraahdo 11 kalooka cutub hal la ansixiyo sidii 4tii hore waas u daneynayo ogeedeen oo 11 cutub horena in xoog ku saaro oo jira gudiga la shiro oo yiraahdo wada aawag hal la keeno hadii kale waa ku ceeboba mid 4ta cutub mida wax oo dan laga leeyahay iga noqonaysa inuu yiraahdo لكن إن محوا أفرت عطب ولا ساعده أفرت عطب حلال نقوم يسو إلا كوي تبون عطب وكل الله الله حلقة بدل صوماليا أولي كجرت مرحلة دب الصوك بشاه وحا أي دوضة إيا مرن كتاقيهين إيا قلاف حوغن أرمها قار إمسيريغا أو يقوه ريسو دورو شوين كلافليو إن دلك أو آدو مركة أو دمادو مدحولاتك دولدها تن دلك كجرتا أي وهو جامين يا مدحوين حسن شيخ محمود بريل الصودا في مقدشو وحا كشري قلها وذا تشق قرن خذ بذا ميز كأصارنا وحا كم الداء سل أرنت الدور شذا أبك الذهب بلاس اللجوج سمي يهب كيوج عشر سنة وحد هذا هل ملك وذا هلي كرتا لما ندقي ذا الذهب شيل جروب أديكو استعمال يا أبليكيشن كذهب بلاس وادقي ذا راد اللجوج سكردي كبيحي كويبسك كايتسو ذهب بلاس habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.